wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeyn cabdirashiid xaaji ducaale qambi oo uu heliyey injineerkii fuliyey qorshe magaaleed laga hirgeliyey magaalada wajaale ayaa waxay kormeer kadis ah ku soo mareen maanta suuqyada magaalada wajaale ee laga fuliyey qorshe magaaleedkaas. mas-uuliyiintaas oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan: magaalada sidii aanu u samaynay master plankeedii in wax laga bedelo, in wax laga bedelay inay sideedii tahay. الحمد لله رب العالمين غير وجهه له واحد غدبا او انت ان سمي سيدي انو سو ديارني واحد غدبا او اي لهداي كمان ان ارق سا الى امك ساعات يبر وا دحمريني الى ساعات وا دحمريني سيدي اي اهيد باي او فليين دما ددك رير وجهه انا او ما ادنقيا وحان ددك رير وجهه له او عذر دارنيا amuro dhowr ah oo aanu ballan qaadnay oo wax ka qabyo yihiin oo aan beenahayn. Wixii qabyo ka ah kulli maalin wax laguma wada dhammayn karo. Cabashooyinkiina badan oo ay reer wajaale jeediyeenna waan maqlay oo telefishinada ka maqlay. Wixii qabyo ah Rooma maalin laguma dhisin bay tiraahdaa gaaladu. Allaale wixii aanu qaban karo ka harimayno. Kolley waxaad noqoteen dad intay magaaladii iyo meelihiinii burburiyeen meelo badan oo ka mid ah iska tegey, iskamaanaan tegin. Xukuumadda wixii qabyo ah ee halkan ka jira ka dhiman wixii aanu ballan qaadnay, insha allahu bismillaahi kariim waa qabanaynaa. Sidaa imbakaba aanu u nimi ayaanu u imanaynaa. Wixii qabyo ah annaga nagu maqanna waa samaynaynaa, waxaana wanaagsan in loo dulqaato. Injineer, qorshihii wajaale aad ka fuliseen ma toon baneen caadi u ahaa mise wada baneen caadi u ahaa? Maya, waa master plan. Mayuu sidii si u fulay mise meelaha laga baadhayay baa jira? Maya, sidii uu ahaa naqshada deggan ee aan ku wareejin doono maalinta xil wareejinta la samaynayo mashruucan lasoo xidhayo, iyagoo samaysan oo wadooyinkii nambar leeyihiin oo cabirkoodii ku qoran yahay oo waddo walba intay isku jirtaa ku qoran tahay ayaanu haynaa dowladda hoose aan ku wareejin doono maalinta la wareejinayo. Qorshaha waxaa noogu jiray 12 kilomitir oo xarakaawa 12 kilomitir waxa lagu daray miisaaniyadda oo waanu daba soconnaa qaybna xagga dowladda dhexe laga sugayay aduu raadka waanu ku jiifnaa waana fulayaan insha allah. Sidoo kale waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Tog Wajaale, waxaana yidhaahdeen wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid iyo waftiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa haddaanu nahay maamulka Wajaale. Celinaa run ahaantii magaaladu saad ka warqabteen markii hore meel ahayn toonbalayn may lahayn. Maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa hawshii qaran ee lixaadka lahayd ee culayskeega lahayd ee ay u dhabar adeegeen ee ay ka fuliyeen degmada Tog Wajaale. inaan infantry checking 15 cisho ah aan ku marno wadooyinka, ku marno meel walba halkeedii lagu celiyo ayaan ka ballansanahay. Way ku mahadsan yihiin degmada Wajaale maanta nasiibka ay heshay qaranka u kacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magaciisa ha raago cimrigiisa la raajay ayaa u kacay wasiiradeediiba u kacay. Wabade telefishinka caalamiga ee badcas Wajaale.